maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo dadka ku nool jiinka webiga Shabeelle ayaa si wada jir ah u xiray goob uu ka fatahay webiga Shabeelle oo muddooyinkii u dambeeyay howlo xiris laga waday waxaana intii goobtani la xirayay ku nafwaayay laba ruux oo kamid ahaa shaqaalihii ka qayb qaadanaya xirista goobtani uu webiga Shabeelle uu ka fatahay waxaan muddo ka soo shaqeynay konton casha buuqdaan bayaxaw ka good waxa la soo daalaan dhaco wuxuu ilaahay nagu gargaaray maanta korkeedan maru hayna intaas waxaan ku helnay ilaahay mahadiis iyo maamulka iyo hay'adda aan buuqda ah ee muddo 3 sano ah ay socotay ummadan ay ku tabaaleysnay maanta waxay ku guuleystay gifti iyo maamulka gobolka oo iskaashanaya in ay ku guuleystaan xiraan iyo bayaxaw waxaan kaloon leenahay Allah u naxariisto dadkii ku geeriyooday Dr. Cabdirasaaq Xaashi oo ah wakiilka hay'adda gifti ayaa isna sheegay in muddo dheer kadib lagu guuleystay xirista goobtan ee webiga Shabeelle uu ka fatahay gacantiina ku cilbaxdan wixii meeshan taagnaa 24 saac idinka ahaydeen alxamdulillah shukr farxad bay noo taanaka Soomaali hadaan nahay inkastoo hadee aan nafku weynay oo Allah u naxariisto insha Allah maantana aan soo booqday guryahoodii laakiin waxyada ay ku dhinteen wax muhiim ah laakiin guul maxaa maanta inay tuulooyin badan iyo dad badan oo u arkayeen rajadooda aad u yareed maanta inay rajo leeyihiin oo ay dib ugu fikirayaan sida hadda gudoomiyaha afkiisa aan ka dhadhaminayo inay doonayeen bal dib inay beerihi u fashaan oo la doonayo wixii loo qaban karan in loo qabto gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa isla sheegay in la gargaaro dadka ku nool tuulooyinka fatahaadaha webiga Shabeelle ay beerahoodii ay jartay biyuhu waxa waay marna waa masiibo marna waa wanaag marka waxay noqdeen musiibo hadii ay maartay ka bateen dalagii ay maartay iyo tacabkiba ay baabiyeen waxay noqdeen musiibo marka ilaahay ayaa mahadaas iskale noo suurta galiyay maanta inay maartay hawshaas noo soo gabagabowdo si wanaagsan ay noogu soo dhamaato dadku maadaama ay muddo beerihii ay maartay dadkan waxay ahayn xoogooda ku noolaayeen beerahaas ay ku noolaayeen beerihiina biyo galay biyo haday galeen biyaha naftooda muddo ka baxayo hadii laga yaabo inuu roobka ku sii dhaco aysan biyihii bixinay waqti dheer sii qaataan marka waxa la leeyahay dadaal kasto oo qaban kartiin oo intaad kari kartiin ama xagga caafimaadka naqato ama xagga gargaarka la naqato waxaan idinka rajaynaynaa inaad maartay aadan moogaanina gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan dhulkan ay biyaha aafiyeen oo dadku ay maartay beeraha iyo dalagga ay sugaayeen ay biyaha ka maartay ka halaajiyeen marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan inta ka qayb qaadatay tuulooyinka ay ka mid yihiin tuulada bayaxaw iyo tuulooyinka kale inta ayagana u soo gurmaday Iqra Cabdullaahi Raage iqraladan TV-ga caalamiga Somali Cable tuulada bayaxaw degmada Jowhar